gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee ucid cabdinaasir maxamed xasan booni oo maanta warbaahinta boorama ugu warramayay ayaa waxa uu ka hadlay xadhiga boqor cismaan buur madow oo ka mid ah madax dhaqmeedka waaweyn ee somalilan cabdinaasir ayaa xadhigaasi ku tilmaamay inaanu qofnaba sharciga ka weynayn waa sida uu hadalka u dhigaye sarreynta sharciga inuu dalkan sharcigiisu sarreeyo oo maxaa ka mid a sharreynta sharciga sharcigan cid kasta oo dalkan qawaaniintiisa ku gafta inuu qaanuunka dalku qabto cid ka sarreysa ma jirto walaa madaxweyne walaa boqor walaa suldaan walaa ku xisbi jooga walaa waxa ku baayac mushtara walaa sheekh cid qaanuunka dalka ka sarreysa ay ma jirto marka ninkii dalka ku gafa qawaaniintiisa waa in qaanuun ku qabtaa waxaan marka u sheegaynaa dadka ku hadaaqtamaya waxa weeye qof qaanuunka dalku qabtay eele maxaa loo xidhay dadeer waxa weeye somalilan waxay heshiis ku tahay dowladnimo heshiis ku tahay dadkaygu ku heshiiyeen dowladnimadana waxaa ka mid a in qawaaniinta sharciga ee dalka u yaalla la fuliyo isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu ka hadlay xisbiyada kala duwan ee somalilan iyo sidoo kale roobab kala duwan oo ka da-ay magaalada hargeysa kuwaasoo sababay khasaaro dhimasho iyo maalba isugu jira waxaad moodaa in arrimihii gudaha in aad moodo xisbiyada qaarkoodna inay xoogga saareen kala qaybinta dadka bulshada lafteediina wax macno daran oo aanay fahmi karaynin dalkooga waxa waxyeelaya dalkaaga waxa waxyeelaya waxaa ka mid a inaad arrimaha gudaha ka jira kor u qaadqaado in aad buunbuuniso waxaasoo dhan dalka meel ma gaadhsiinayaan adduunyadu waxay eegaysaa sidaynu gudaheenna u dhaqmayno marka waxaa la odhanayaa ma kuwanaynu taageernaa ma kuwanaynu dalkooga maal gashanaa ma kuwanaynu dalkooga ictiraafnaa inaan marka u horeysa tacsi u dirno dadkii shalay ku waxyeeloobay raxmadii ilaahay ee caasimadda somalilan ee hargeysa ka daaday khaasatan qoyskii wiilku kaga dhintay wiilka kalena lala'aa in ilaahayna samriya imaan ka siiyo wiilkaasi dhintay bedel kheyr qaba ilaahay siiyo wiilkaa lalaayahayna ilaahay soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo wasiirka daakhiliga oo shalay toole isla markiiba ka jawaabay oo shacbigooga la dareen noqdayna xisbi ahaan waanu ku waxa weye bogaadinaynaa waa nuux kadiyo TV-ga caalamiga Star Buurama.